وسيرك إيجمادي الشقذن إيجمادي أي أين الدين الشقيه إيه أقلادي أيام ما حد له وإلى مهدي هدي أو حوي الشقذي قرن كسيدان وهنا كم هاد شقتين كوسارة دهان مدن مدى حوينا وسارة ده سوى ناشا قيسي يدو وح خرش ليرة عن النجع قادم وحنوم ما حد قلنا دمان تدرت وسارة ده شقالها وسارة دي سنة وسيرك وجوه ريانة أودها وجوه وين بيلحيد guddoomiyaha guddiga dacwadaha ee wasaaradda arimaha bulshada isaga iyo yeah guruubkiisa iyo yeah guddigiisa yeah iyo wasiirka arimaha bulshada shaqaalihii ka shaqaynayey shirkada dhisaysa waddada berbera korridor ayaa helay xuquuqdii ay ku lahaayeen shirkaddaasi shaqaalaha oo ka badan boqol iyo siddeetan shaqaale a ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee shirkadda muddo dacwadoodu ka socotay wasaaradda shaqada qoyska iyo arrimaha bulshada ee somalilan waxay wasaaraddu door muuqda ka qaadatay sidii shaqaalahaasi xaqooda u heli lahaayeen shaqaalaha shirkadda loo soo gaabiyo magaceeda m b h h oo ah shirkaddii waddada berbere gacanta ku haysay ayaa ka waramay xuquuqda ay heleen waxaa mahadiska leh ilaaha weyn ee maanta halkaaskuu kenkeen inagu caafimaad qabna marka xigta waxaan leeyahay gudoomiye cabdiqani aad io aad baad u mahadsantay waanaan kuu mahad celiaashaqaalaan shaqaalahani waa shaqaalai mb a curg shaqaalahoodii weyaan wax xaqiyo xuquuqdoodii in maantaaad halkan ku siiso gudoomiye aad aabaadgu mahadsantahay waxawax dhayaldhayal aad ku soo saartay maaha waxaanan kugu baraarujinaashaqadaa aad maanta uqabatay haqaaleweynaha mba urg inuu ilaaa heyrkeedojtailkaasiiyo waanaad ku amaanan tahay haqaal adigiyo wasaaraddaadiba

wasaaraddaasi way noo shaqaysay iyadoo aan wax kharash laydhaah aanay naga qaadan anigoo magacaygu yahay cabdillaahi yuusuf oo ku hadlaya afka shaqaale weynaha shirkadda nb h h ama berbera corridor halkan dacarburuq aannu maanta ku sugannahay waxa aanu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinaynaa ama aanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddida shaqadii shaqaalaha cabdiqani saleebaan maxamuud waxaanu leenahay ninkaasi howl weyn buu noo qabtay sidii ragi iga horreyey sheegeen oo aanaan halkan ku soo koobi karin sida runtiia sida hufan ee shirkaddaas markii xaq iyagii aanu ka, -ka weyney ee aanu isaga kaga soo eranay iyo wasaaraddiisa ay sida wanaagsan uga hawl galeen ee ay wax uga qabteen hagar la'aanta ah waxaanu leenahay aad io aad buu ugu mahadsan yahay cid kasta oo ay khusayso hay-adaha dowladda waxaanu faraynaa annagoo ah shaqaalo weynaha iyo shacabka somaalilan baa afkooda ku hadlaynaa waa in loo abaalgudaa qof kasta oo xilkiisa ka soo baxa arin culus baanu soo galay wa ummadda shaqaalaha intaaleeg waa la dafiray waxaa wasaaradda oo dhan orta ilaahaybaa mahadala marka u horeysa marka ku xigtana waxaa le wasaaradda shaqogelinta iyo ahlinta khilaafaadka iyo arrimaha qoyska oo uu u horeeyo cabdiqani saleemaan maxamed dacwi uu u horeeyo waxa weeyaan waddanka nin keliya ayaa ka muuqan kara nin keliya oo waxqabadkiisu uu hagaagsan yahay ayaa ka muuqan kara waxa weeyaan ninkaasi haddaynu haysanno meel walba nin caynkaasoo kalaa wadankuu hagaagilaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii ilaahay yidhaaho ninkaa inuu noo dallacsiiyo marka koowaad ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaalaa maanta iskuu keen keenay goobtan farxadda leh ee shaqaalihii farxad iyo mahadnaq ay u jeedinayean wasaaraddii u shaqaysay inaan kelmadda labaad mahadnaqa labaad cabdiqani maxamuud saleebaan guddoomiyaha guddiga dacwadaha ee wasaaradda arimaha bulshada isaga iyo gruubkiisa iyo guddigiisa iyo wasiirka arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha bulshada intabaa kaaanu uga ka mahadnaqaynaa gaar ahaan waxaa nagu dheer cabdikani maxamuud saleebaan oo in badan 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 ka howl galay sidii shaqaalahaasu ay u heli lahaayeen xaqoodii ilaahay miisaanka xasanaadkaha kuu saaraanu leenahay waxa aanu leenahay laamaha dowladdana inta kaleayna sidaa uu noogu shaqeeyey cabdikhani halanoogu shaqeeyo aad buu gu mahadsaaaywaxaan u mahadnaqaynaa dhammaanteed horta wasaaradda shaqadiiyo shaqaalaha n intaa mid baa noo raacdo midda noo raacda waxaa weeyaan ninkaa la yidhaahdo cabdiqani saleebaan maxamuud ninkaasi si hagar la'aana ayuu noola shaqeeyey oo damqasho ay ku jirto dadkaa shicibkaah ee la dafiray awaxaan leenahay

noo qabtay halkan salaan qiimay aylrnana waxaanu leenahay cabdiqani sidaa u haqeeyey iyo si ka badan ayaan ka doo dowladqyso cabdiqani waaanka codsanana madaxweynaha sharafta leh inuu noo dallacsiiyo aayo aqii dad waaasoodhanedaa alkumam agyodumarbabnbmelknlaascaanood meel kasta hargeysa berbera tuulooyinka dhexe buo eelankii ma jirto عبد أيها سكوك هاي يعني. وحا صوت دادا أيها كوم هندقية عبدقاني وحا صوت دادا وحا صوت دادا وعلي رهضا علي ودوين كهالا أيها كوم هندقية الحمد لله رب العالمين بدا حوينها باقبان ودرينا نين عبد عبدقاني لا دلع سيو نين عبد القني. يقروب كيس هلا دلع سيو وين موقين لباد هلا دلع سيو هلا دلع سيو هلا دلع سيو عبدقاني عبدقاني عبدالقاني <applause> سليبان محمود قدوم يها قد دا دعوة دها شقة دا اوسارة دا شقة قلين تاريمها بلشة u siday dhaqaalihii xuquuqda shaqaalaha ayaa wasiirka shaqada ku ammaanay doorka uu ka qaatay shaqada uu sida gaarkaa ugu igmado oo uu sheegay inuu sidii ugu wanaagsanay ugu adeegay bulshadiisa waana kan isagoo ka warramaya blilaahay baa mahadle bacda axamdiillahina idinkaan idiin mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba runtii ma cabiri karo dareenkayga

waxa weeye maannaan jeclayn inaad intanoo dhan waxa weeye na buumbuunisaan markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaadba <laughs> runtii ma mar kale aan ku celinayaayo adeegga yaree kooban ee aanu qaranka u haynay ee aanu idiin qabannay mahadnaq intan leeg ma gaadho umana qalato laakiin idinkaan ugu maamuusay waxa weeye shaqadii caadiga ahayd aanu qaranka u haynay ee xaqa u lahaydeen cashuur bixiyaha ku ahaydeen ayuunbaanu idiin qabannay xeer baanu idinku adeegnay shaqaanu idin qabanay taasina mida xaq dawladiina ugu leedihiin annana aanu kaga wakiilnahay ahna tas sababta dee aanu u shaqaynayno qarankan aqada noogu dirsaday waa inanu idin id aeeg adeegayaal idinkaabaanu nahay marka waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaadba waxamahadda runtii waaanar xubn alka adlay intooda badan cabdianibaa maada mahadsan bay ku celcelinayeen

inaan ugu adeegno sida ugu hagar baxsan ugu hufan ugu wanaagsan aad mar saddexaadba runtii ma cabiri karo dareenkayga waa idinka mahad celinayaa qofku markuu shaqaale kuu yahay inuu sida kugu wanaagsan ee ugu agar ba sida kugu wanaagsan qofku inuu kugu adeego weyaan markaa tahay uu shaqaale ku yahy markaa idinkaanu shaqaale idin nahay inaad noo mahad celisaan may ahayn

واو وسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما سما ما شاء الله صح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش